مجالوين كيجة حبط ملك ملي تد كيجة حبط لوما استعمالك له مركا واحد الله مدح ويني إن جنة تذكر نوما قلمان ما لين تنبيه قوم طهرات يين حبط لوما استعماله وإن إنه الله أقول يفر سمك له وإن مطهرات ده كل تعالو حلبان أحمد يوسف نور جروتشة وكم إذا مظنيا شغلها وكيل ذا سومالي لان إسلام مركز سينمان تكون ورباهينات كوقب تيم مجال ذا هرجيسا أيا كهاد لي حالة دا مدوين كيو قدام بيسيكة تاك نايد مغالا دا لاس آنود يا حارون تاقب الكسول وحانو تعسود دريد داد كي كلا دوانا اي كو غيريو دي ريب شديه كرد عاي هالكاسيه جيستا كلانا حلبان كو وحاو فرهينو دري مدحونا ها سومالي لان موسى بيحي عبدي اي يصيدو كلا برشادا كلا دوان اي كو داقن قب الكسول إساقونا وقوب باقي إن نبت قليا دا الليلة اليو إسلام مركاسينا وحكاستو يما دا حلقة قارو نوحان لايا هاي دادكي ما شاكو دنتاي إلهي سمري إيمان هاي نغا سيير دمان تود إن تردعو عانتين إلهي هاي نو بوغر ديو إن عافمات سريع عنا نا الله سيوك عال مرايقا دا الله مريو إن تاكي دب دونا رير لاسعانوت كلمت بانورونا يا مر رير صولبا madaxweynaha ana kalmad baan oranayaa talana waan soo jeedinayaa guud dadweynaha reer dhaasacrood waxaan leeyahay walaalayaal wax waliba qadarka ilaahay bay ku dhacaan waa maqaadir dhibaato kastana heshiis iyo nabadgelyo ayuu baa ka dambaysa waxaan idinla lahaa maanta wax walba tabaysaanba wada hadal iyo wada xaajood iyo walaalnimo ku doona dulqaata oo dowqata xaq baa u leedihiin inaad tiraada nabadgelyadeeda hal la sugo anana waa idin ku taageersanahay xaq baa u leedihiin mushaakilka dadkii wax ku noqday dowladdu arrinkoodii meel ha saarto anana waa idin la qabnaa idinna intii arrimaha fududeyn karaysaan sahli karaysaan sahla dhibaatayntaas ay noogu filan ilaahayna waxaanu ku baryaynaa inaanu mar dambe dhibaatada maanta dhacday aanu idinku soo celinay madaxweynahana mid baan odhanayaa madaxweyne dowladuhu waxay ku shaqeeyaan oo leeyihiin laba gacmood waxa la yidhaahdaa waa gacan adag iyo gacan fudud gacanta adag waxa weeyaan tan sharci fulinta ee ciidamada iyo maxkamadaha iyo jeelasha gacanta dabacsan ee dowladahana waxa la yidhaahdaa horumarka iyo wada tashiga iyo tala wadaaga iyo jahaynta ummadda iyo daryeelka madaxweyne waxaad moodaa inaad albaabadaadi xiratay inaad qasnadda xiratay inaad dhegihii xiratay ummadda wadanka ku nooli daryeel badan dowladda kuma qabto waayo wadanku waa wadan faqiir ah oo aan weli la aqoonsanin qofka bilaa camalka dowladdu waxba ma siiso kuwa mushaarada qaataa wax badan ma qaataan hase yeeshee wadanka wuxuu ku soo dhaqnaa wada tashi wada xaajood isqancin isu ergeyn iyo tanaasul waxaa la moodaa inaad arrimihii ku soo koobtay amar iyo adeeg haddii amar iyo adeeg wax waliba ku soconayaanna dee xukuumaddii militariga ahayd ee aad kornaylka ka ahaan jirtay adigaaba ka tageen ee joogi lahaa markaa madaxweyne waxaan ku leenahay albaabada ballaq oo ummadda la tasho oo dhagahaaga fur oo dadka dhagayso oo ummaddii maanta waxay u jiiftaa basaarad dayac mushtar kiir yaraa ee lagu warwareegayay waa wada kacay wax kala socdaa ma jiraan waxaanu ku leenahay ganacsiga dabci oo sugnaan la-aanta siyaasadeeda wadanka ka dhacday dabci oo ummaddu way islax socon jirtay oo waxbaa la wada qabeeyey qasnadahan aad qufushay ballaq oo dadka dhagayso oo xaalad arrinkan siyaasadeed ee iminka aad ku shaqaynaysay wax badan ka bedel waxaa kaloo madaxweyneaanu kuu sheegaynaa awrta raradii marka ay dheelido marba dheeligu in buu jiraa marka dheeriga awrka waxba laga qaban waayo marka dambe rarkaba awrka hoostu marsada maalintii dhaweyd ee arrinta laascaanood aad ka hadlaysay adiga iyo raggii madaxda ahaa ku berber tagna sawirkooda marka la eego intaasaa siyaasadeenna
shashalad ku filan waxaanu ku leenahay qaranka saamiga qaybsigiisu isuma dheelitir isu dheelitir oo isu si degdeg ah isugu dheelitir oo reer suul saamigoodi ma hayaane anaga oo oranayne reer suul saamigoodi si oo markaan si cad kuugu tilmaano reer suul waxay xaq u leeyihiin saamiga beeshaad u heshay mid leeg saamiga beelaha waaweyn ee kale isaa qaleen mid la mid ah ay beesha roor soo la xaq u leedahay waxaanu ku leenahay saamigii roor soo la ku noqo oo waxba ka dhimane buuxi dadan soo jeedinaya mashaakilkii barigii siyaasadeed ka dhacay Hargeysa iyo ceer gaabo iyo burcaba dad bay naga dhintay maalintii dhaweeyday la saaroodna waaba looga waxaanu soo jeedinaynaa in ciidanka booliska lagu soo daro qayb gaar ah oo rabshadaha la tacaasha الدنيا ده مركب متحرات ما نقول بقى كده عنا ده عن واحد ترى صلاحان بويد بيحوق له طورة وتدخل متحرات يا لولا تعالوا واحد ترى إذا ما فرط وطة واحد ترى إن بليس كحل حلو ودوين ك ساعة متحرات خصوص عنن أقوم بدن يا قلب أي لوب بهي هي إن لوح وشيء إذا ما ده نام نجا ساعة حبطن بيه الله استعمالن واحد أوران لها سنة كام مانتها laba kun iyo saddex iyo labaatan bisheedii koowaad ha inoogu dambayso qof dambe oo rabshad mutaharaad inaga dhinta oo gacanta ciidamadeena ku baxa waa inaynu helaa habab kale oo aynu ula tacaalo mutaharaadyada meesha caalamka eeyna taageertana waxaan ku codsanayaa inay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa aqoontii iyo farsamadii lagu soo kordhin lahaa hay'adaha amniga ee lugu tacaali lahaa mudaharaadyada berigii dhaweeyday doorashada ku jireen madaxweynaha hore wadanka Mareykanka ka dhaalan la taraam iyo gabadhii Hillary Clinton ba Hillary Clinton واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa